السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أخيارتا كحيران جنال كاسيدا أكاديمي وحا إذن لين هاي مالي وناكسن قلب وناكسن ظهور وناكسن حبين وناكسن qof waliba waqti ay u tahay ayaan ku salaameynaa haduu aliidmo salaan kadib waxaan halkaan ugu hambalyeeynaa Ustaad Maxamuud oo dhameystay jaamacadiisii labaad ee master degree waxaan leeyahay walaalkeyga hambalyo waa dadaashay cilmigaaga Allah ku barakeeyo insha Allah inta hadaan uga baxo sidoo kale maalmaha soo socda ama maalinta sabtida ama axada bisha barakeysan ee Ramadan ayaan gali doonaa Allah hanu gaarsiiyo anagoo barwaaqaysan anagoo caafimaad qabno insha Allah sidoo kale inta xanuunsan Ilaaha caafiyo inta dhimatana Allah u naxariisto qabrigooda Allah u waasiyo qabrigooda Allah u qaboojiyo isku soo duceyno dhamaanteena qofka kale ha u duceeyo insha Allah cashirkeena ayaan gudaha u gali doonaa cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay wada sheekaysi maalmahan waxaan xoog saari doonaa wada sheekaysiga waxa wada sheekaysan doona A iyo B laba qofood wuxuu leeyahay who is the worst student in our class who is the worst student in our class waa ardayga ugu xun ee fasalkeena who kuma is the worst ardayga ugu xun ee fasalkeena who is the worst student in our class waa kuma ardayga ugu xun ee fasalkeena ama waa kee ardayga ugu xun ee fasalkeena B wuxuu leeyahay first marka hore why did not you greet me marka hore maxaad ii salaam weeday ayuu leeyahay marka first marka hore why did not you greet me marka hore maxaad ii salaam weeday ayuu leeyahay ayaa marka wuxuu leeyahay is it compulsory to greet you ma qasaba ma waajiba inaan ku salaamo adiga is it compulsory to greet you ma qasaba mise ma waajiba inaan ku salaamo adiga B wuxuu leeyahay marka no maya but laakiin when two persons goortii laba qofood meet ay kulmaan in their first time waqtigoodii ugu horeeyo they must greet each other waxa waajib ku ah qofka kale inuu salaamo since maadaama greeting salaanta is a between a u dhaxayso muslim and infidels iyo gaal yacni salaanta waxay u dhaxaysaa gaal iyo muslim ay u dhaxaysaa ayuu leeyahay marka wuxuu leeyahay marka I know that waan garanayaa midaas but laakiin I do not greet mad boys ma salaamayo wiilasha waa waalan ama doonayo inaan salaamo wiilasha waa waalan like you sida adigoo kala ah yani I know that waan garanayaa mida but wuxuu leeyahay I do not greet ma salaamayo mad boys wiilasha waa waalan like you sida adigoo kala ma salaamayo ayuu leeyahay marka B wuxuu leeyahay marka please fadlan stop abusing church aitinta please fadlan stop abusing church aitinta otherwise hadii kale you will see waxaad arki doontaa something with your eyes indhahaga ayaa wax ku arki doontaa soo markaan ku celinayaa who is the worst student in our class who is the worst student in our class waa kuma ardayga ugu xun ee fasalkeena first why did not you greet me marka hore maxaad ii salaami weeday is it compulsory to greet you ma qasaba inaan ku salaamo no but when two persons goortii laba qofood ay kulmaan in their first time waqtigoodii ugu hore markoodii ugu horeysa ay tahay they must waxa waajib ku ah greet each other qofka kale inuu salaamo since maadaama greeting salaanta is a between u dhaxayso muslims and infidels muslimiinta iyo gaalada sababtoo ah salaanta waxay u dhaxaysaa gaal iyo muslim ay u dhaxaysaa marka I know that waan garanayaa midaas but I do not greet ma salaamayo ama salaamo mad boys wiilasha waa waalan like you sida adigoo kala ah please fadlan stop abusing church aitinta otherwise hadii kala you will see waxaad arki doontaa something with your eyes indhahaga wax on ku arki doontaa so ma khamar baan akhrinayaa oo English baan ku akhrinayaa who is the worst student in our class first why did you greet me is it compulsory to greet you no but when two persons meet in their first time they must greet each other since greeting
is between Muslims and infidels. I know that, but I do not grade math boys like you. Please stop abusing, otherwise you will see something with your eyes. So cashirkeena intaas ayaan ku sameynaa akhyaarta nagu cusub waxaan leenahay waad ku maasantihiin subscribe-ka ay noo saartaan sidoo kale u share gareeya asxaabtiina si ay u gaaraan dadyo fara badan oo daneynaya inay bartaan luqadda Englishka. waa ku maasantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.